dalka iyagu ayaan ma leh damiir laawo badana doqon doqonta waqsan badana dadkiis laaya badana dalka naceebe badana dalaal cadowga badana gacan ku dhiigla badana af ku dhiigla badana uur ku dhiigla badana maal ku dhiigla badana arin ku dhiigla badana qalin ku dhiigla badana aqli ku dhiigla badana kitaab ku dhiigla badana hunguri ku dhiigla badana kursi ku dhiigla badana